السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود الواحد كسور دواتان برامج كني دريل دمر وبرامج كذا جبرتين مالين كستا وقت كستا اللي كسور قادنا حوين كاتشبوتي قيبه هذا كل جدسان يا قيب تا يكالمة هاي كجتران نشدة ما أنت عدد كنا وح عن كسور قادنا دونا لبا جبرات أو أزو داير لبا دا جبرات أو كلاء وقلضة وعيس ديرنة أن يا عرفو أحمد أبتيت إن لبطن قبرات أن دان دي صهر مريو وحاك الله أيكونا ينوه هليا نمر كيني ستات كاسدة في عين نوغوتو ميي أيا إيغونا هل كان ينوفر ديا أو مالين كاستي وقبرتين إن أي ستات عصوب هي قيبة عصوب ينو قادان إنو نوتمان دربانكا سفي عنا عن الغوضة دقي سنو إن baantaa labadan gabdhood ee aan soo qaadanay waxa ay ka mid yihiin gabdhaha heerar ee u baxa ee soo kaxaya jiilka dambe ee fanka aan ino soo hanteeya ama dhalka fanka soo sidi doona ee noqon doona ayaha dambe ee fanaaniinteena Djibouti aan ku horeeyay galado waxa ay tahay hadii aan idin sharxo waa xaweyn fanaanad way heystaa waxay sameysaa ereyda laxankana way sameysaa waa gabar aad u dhalinyari run ahaan haddaan daad idin sheegana waa waxay dhalatay 49kii oo maanta waa 24 jir iyo waxay xambaarsan tahay run ahaan aad bay u kala weyn yihiin waxaa kaloo galada leedahay naasooyin iyo sheekooyin ay iska mal awaasho oo iska alfato carafo ayaduna waa fanaanad yar oo aad u da'yar waxay ku jirtaa kooxda Decadus waxay leedahay heeso badan waxay leedahay cod aad u macaan ayay leedahay carafo waxay leedahay heeso kale oo aad u fara badan oo aad u macaan qaarkoodna ka baxaan ba radioga Djibouti maanta carafo iyo galada ayaa martay asalaamu calaykum wa alaykum salaam kusoo dhawaada barnaamijka Dareel waan doonaa Dareel dumar waa dareel dumar idinkuna dumarkii ayaad ka mid tihiin inkastoo weli gabdheer soo kacaya aad tihiin galada ayaan ku horeynayaa galada waxaa soo dhambad xambaarsan tahay daadaaduna aad bay u yartahay adiga daadaad isma lihidin bal waxaad noo sheegtaa waxaa ku dhaliyay mahidaad u leedahay mase waad isku aragtay unoo adoo heesayo erya samaynayo oo cod macaano wixii dhan laxankii wixii isku darsatay mise meel ayaad kasoo hidaysanaysaa galada waad mahadsantahay khadrasa badan runtiiga aada iyo aad baad mahadsantahay fursadan aan ka faa'iidaysanayo marka hore waxaan jeclahay inaan salaamo ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto gaar ahaan ummadda reer Djibouti baan salaamayaa madaxweyneena mudan Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa intaa kadib haddii aanu imaado su-aashaada waxaa igu dhaliyay fanka ereyadan oo laigu sheegay inuu aabahay aabihii macnaha awoogay uu abwaan ahaan jiray uu hal abuur ahaan jiray gabya ahaan jiray baa laigu sheegay saa darteed anigana waxaan dareemay inaan ereyo samayn karo markaana dee waan isku dayay waanan ka midha dalin daadood intee lekad markii ugu horreysay aad markii iigu horreysay 2017 bay ahayd 17 jir baan ahaa waxaan sameeyey maalmaha kamida oo kooxdeedii dhaqanka xaflad aan lahayn baan erye yar sameeyo maasa ah kadibna waxaan isku dayay inaan heeso samaysan karo carafo goorma ayaad bilowday saasoo kale su-aashaas kalena adiguna miyaad kasoo hidaysanaysaa goormase ayaad bilowday heesahan inaad heesto waad mahadsantahay khadraay heesta waxaan heesaa waxaan bilaabay ama fanka aan jeclaystay 2011kii
anigoo markii kadib aan ku biiray kooxda jantaalo jantaalo dii aan ku jiray balse melihii qof aan ka hidaysto aanba hida raac melihii laakiin waa hibo igu dhalatay ugu dhaliyay fanka marka carafku yaa kuu saxay ee kuyiri waad heesi karaysaa codkaaga ma dad mise adigunba is-cajabiyo isi wallaa maa sharxawatay kartaa mise dad baa kugu dhiirigeliyo kuyiri waad heesi karaysaa wallaahi markaan is-iirideen heesahan aan bilaabay wallaahi abwaankayga oo reer bikaadusoon salaamayo cali cabdimalgaash ayaa heese ii dhiibay sidii baan laygu tutumi jiray markii kadib ayaan jeentaanoo aan galay adu markaas ayn carafo wax ereyood weli isu geyso xagga abwaarnimada sida saaxiibada galadoo kale ma isku dayday may weli iskuma dayn laakiin waxna kaaba soo guuxin weli waa tahay galada ayaa dib ugu soo noqon doonaa galada heesa badan ayaad leedahay heesaaguna wadani ayuu badan yihiin waxaan jeclaystay inaad heestii jabuuti hooyo jabuuti aad xoogaa jabuuti way haraw martay hirgasho
fudnada horeysata jabuuti way harow martay hirgasho fudnada horeysata xambaleedana waxaa leh horgashaha wadankeena ugane ismaaciil geele jabuuti way harow martay hirgasho wadanada horeysata jabuuti way harow martay hirgasho wadanada horeysata kampanyadana waxaa leh hoggaanshaha wadankeena mudane ismaaciil geele haweenka reer jabuuti baanu halaa arab socodkoodaan ka helaa haweenka reer jabuuti baanu halaa arab socodkoodaan ka helaa kampanyadana waxaa leh hooyadaha wadankeena marwo hooya khadraali haweenka reer jabuuti baanu halaa harab socodkoodaan ka helaa haweenka reer jabuuti baanu halaa harab socodkoodaan ka helaa kampanyadana waxaa leh hooyada wadankeena marwo hooya khadraale aad baan ku hambalyeynaynaa oo aan dhammaantee madaxa u wada ruxnay galado marka aad samaynayso ereyada adiga horteysa iskale marka aad ereyada samaynayso ma waxbaa kugu dhaliya ma maskaxdaadaad ka keentaa uun mise ama sheeko kula yimiday oo kale yar ka samaysaa adigoo leh heesa badan uun heestan oo kula lahayn heestan oo ahayd jabuuti hooye waa hees wadaniya in heese kalena waad leedahay heesahaagaas markaa ma waxaa kugu dhaliya waad iska samaysaa uun mise dad baa kugula yimaado noo samay kuraada aad baad umahadsan tahay su-aal fiican baad weydisay wallaahi horta khadra saban wuxuu abwaanku sameeyaa wuxuu jeclaystay maanta haddaad abwaanka ku khasabtid wuxuu neceb yahay ilooba ilaa ereyay igu samee ma samayn karayo saasay tahayna anigu waxaan jeclahay dee waddankaygii oo nabadaasaan ugu barbaaray aan arkay yaa ereyada igu dhaliyey ilaa intanaan la egyahay wax dhib aan arkin oon baan jeclaaday inaan heesu sameeyo kadibna way igu soo dhacday inaan heesu sameeyo markaan jeclaaday dee ereyadii waan doodoonay waan helay maasha allah carafo ka waranbar heestaas saaxiibadaa ma qaaday galadoo heesta qaaday waa hees aada iyo aad u macaan maadaama ereyadii iyo laxankii ay isku darsatay iyo codkiiba waa wanu qila baanu dhanka fanaaninimada dhanka kale ee baneeda hees aad iyo aad u macaan wayaan aad baan idin hambalyeynayaa waxoogaa waynu isku fadhinaa maanta oo barnaamijkii daryeel dumar adiga oo dumarku horumarkoodan ka helaa yidhi oo maanta dumarkeenu heerka ay marayaan ay tahay heer aad u sarreeya intaa in kasii badanna aan wada hiigsanayno waa tahay waxoogaa baynu ku nasanaynaa qeybtii sitaadka ay noo tumayeen dumarkeena kooxdaasi ah reer kartikaad sidii maalintii horeba aan wareysiga ay noo siiyeen oo ah iyaguba hal abuuro ama curiyayaal curusta iyaku oo samaysta ereyada sida qaabka u qaadayaan iyo jaantii jiibka sida iskula helayaana ay yihiin koox dhammaystiran ayaan waxoogaa iyagana ku nasanaynaa isninka bilowna ee baraayadu habayde
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم دنت على يدا يا بابا جالس ادو يا مالي دنت على يدا يا بابا جالس الله دنت على يدا يا بابا جالس لا دنت على يدا يا بابا جالس ادو يا مالي دنت على يدا يا بابا جالس ادو يا مالي دنت على يدا يا بابا جالس لا دنت على يدا يا بابا جالس لا دنت على يدا يا بابا جالس لا دنت على يدا يا بابا جالس دنت على يدا يا بابا جالس يا مالي دنت على يدا يا بابا جالس لا دنت على يدا يا بابا جالس لا دنت على يدا يا بابا جالس يا مالي دنت على يدا يا بابا جالس يا مالي دنت على يدا يا بابا جالس لا دنت على يدا يا بابا جالس لا دنت على يدا يا بابا جالس لا دنت على يدا يا بابا جالس يا مالي ذهبنا وحرمنا دار وشرين ذهبنا وحرمنا دار لا دنت على يدا يا بابا جالس لا دنت على يدا يا بابا جالس ادو يا مالي وحرمنا دار وشرين ذهبنا وحرمنا دار لا دنت على يدا يا بابا جالس لا دنت على يدا يا بابا جالس لا دنت على يدا يا بابا جالس ادو يا مالي وحرمنا هولها نحرقوا ذهبنا وحرمنا لا دمت علينا يا دبا جالس لا دمت علي يا دبا جالس ادو يا مالي ذهبنا وحرمنا هولها نحرقوا ذهبنا وحرمنا هولا لا دمت علينا يا دبا جالس لا دمت علينا يا دبا جالس أيونك هالليل والهنا رعود دشا أيونك هالليل والهنا لا دمت علينا يا دبا جالس لا دمت علينا دبا جالس ادو يا مالي ايوكو هالليل والهنا دور دشا ايوكو هالليل والهنا لا دمت علينا يا دبا جالس لا دمت علينا يا دبا جالس لا دمت علينا يا دبا جالس ادو يا مالي ايوكو هالليل قبر هاي دايتيرا ايوكو هالليل قبر هاي لا دمت علينا يا دبا جالس لا دمت علينا يا دبا جالس ادو يا مالي اياكو هالليل قبر هو يا ليتيرا اياكو هالليل قبر هو لا دمت
اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله وسلم عليه وعلى آله محمد المكرم مشرف الصحة شنا يا هيدون نيكي جعل أبي جعل أيي فادو بوينو جوابا شهر كاني نسية لا تفاحة شنا يا هيدون نيكي جعل أبي جعل أيي فادو بوينو جوابا شهر كاني نسية لا تفاحة شنا يا هيدون نيكي جعل أبي جعل أيي فادو بوينو جوابا شهر كاني نسية لا تفاحة شنا يا يا هاي لو نتي جلبي فادو مينو جوابو جار كارين نسيه أتوفى عجنا يا هيو نكي جعل نبي جعل فادو مينو جوابو جار كارين نسيه لا كفي أمر بلغو نغلي سكني يوم الغابي فادو مينو جوابو جار كارين نسيه أتوفى عجنا يا هيو نكي جعل نبي جعل فادو مينو جوابو جار نفسك نمر له مثل سفكني يوم العادة فاد مينا جوابا جار كاقين نسية عطفا حجنا يا عيدون انتي جعل بيج علي فاد مينا جوابا جار كاقين نسية نفسك نمر له سلي سفكني يوم العادة فاد مينا جوابا جار كاقين نسية لا تفا حجنا يا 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 نكي فادو مينو جوابا جار كاني نسيه أتفاح جنا يا هيدو نكي جعل نبي جعل فادو مينو جوابا جار كاني نسيه نسجتي علي مامي سكني يوم البعد فادو مينو جوابا جار كاني نسيه تفاح جنا يا هيدو نكي جعل نبي جعل فادو مينو جوابا جار كاني نسيتي باك ودايا رفتا دي باچنا هي فادو مينو جوابا جار كاني نسيتي فاحتنا يا هيدو نكي جعل نبي جعل فادو مينو جوابا جار كاني نسيتي فادو مينو جوابا جار كاني اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله وسلم على آله محمد مكرم شرف وتحيات هو سلم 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 على آله محمد مكرم ش
sida quruxda badan leh inoogu qaadeen madaxa u lowda ruxaynay dib ayaan isugu soo noqonaynaa. Galado waxa aad leedahay heeso maansooyina waad samaysaa, maansooyinkaagaasi maasa ka mid ah weliba waxaan jeclaysa tii ay sheekaduna ku jirtay ama tii axlanka balmid kood aad noo aad baanta aad halkan ka yara dhibato waxooga sadadka si fiican isugu barataan aduu sheekooyinkana abuura maansooyina sameeya. Maasadaadii baan kaa rabaa. Waad mahadsan tahay. Maasada waxay ahayd gabar bay ahayd rejabutiya oo deeqa la yidhaahdo. Deeqa maalin maalmaha kamid ay aragtay baska iyadoo raacaysa inan kursigii lamaanaha ku fadhiyo, kadib deeqa uu ka helay ininkiisi. Aada buu uga helay deeqa. Dee wuxuu jeclaaday inuu deeqa barto. Kadib durbadiiba wuxuu weydiiyey deeqa ma isbaran karnaa, haabay ku tiri. Maasadana magaceegu wuxuu ahaa hay-adaada horeysiin hana dambeysiin bay ahayd. Durbadiiba la yeelato cilaaqaa degdeg bay uga ogolaatay oo nibro telefoonkiiga ayuu xataa siisay. Wuu soo wacay isla markiiba, wuxuu ka dalbaday inay carooskoogu dhaco. Degdeg bay uga ogolaatay deeqa. Kadib markay ka ogolaatay ayaa waxa dhacday maalin maalmaha kamida way wareegtay badeeqa, way isguursadeen, way wareegtay badeeqa. Markay wareegtay waxaa dhacday gabadha u shaqeynaysay gaasira la odhanayay, gaasira maalin maalmaha kamida bay la habsaantay qadadii. Kadib markay la habsaantay wuxuu ka yiri waxay ka tiri gaasira qadadii waad la raagtay kaalay saaloogi baa fadhinaya haru noogu keen. Waxay weyday gaasira nasiib daro daboolkii waxay weyday kulaalisada waxay soo saartay daboolkii Senegaaliga. Marka nuur waxa u qarsoonaayuu lahaa cilad yar oo ah maaragtay sas buu lahaa yaru naxdin gagabu markuu maaragtay isagoo wax arkayn haddii la taabto sasuu qofka ku dhagu lahaan jiray. Waxay ku tiri maaragtay lasoo degdeg cuntada daboolkii baa ka sibladay marmarkii buu ku dhacay. Markuu ku dhacay buu naxay nuur uu booday, aada buu booday. Markaa buu ku dhegay gaasira, markuu ku dhegayna dee waxa daatay cuntadii oo dhan, waxa daatay macal sooskii. Markaabay gabayday, waxa gabayday deeqa. Waxay tiri guur lama yiraahdee gu ayaa geerida dhaanta, mar hadduu gadan yeelay uu golaha soos geliyey uu sida idaha guridaa marsaday lugaha gaageynka uu garkii gafuurkaba la garay gabadhii gurigayga. Guur lama yiraahdee gu ayaa geerida dhaanta, intay goori goortahay aan go-aan gaadho, inta uu gayaankay iyo maqalwaa la guursadayda ha ka galab caraabe walaal gaasira gaadhi iisa wac macnaha tagsi iigu yaar bay ku tiri. Markii tagsigii keentay gaasira waxay ka tiri anaa kugu gafee walaal gaasira iyo cafi, gelinkii cishaad xoogsateen waatan gunadaadu gurigiisa naga mari doqonka wada geriraya. Markaasay u cidlaysay nuur halkii baa laga tegay dhe sabar dhaabay qaba haddana quraaradii ku daateen ama kubaayadii ba ku daateen nasiib darro. Sheeko aad u fiican bay ahayd oo aad ka samaysay gabay gabagaas aad u bixisay ama maasada yar ood u bixisay hayo fududa ama hubsiin la-aantaan qofka la isbiran ee dhaqsa degdega dhibaatooyinka u qarsoon aan dugeyn. Aad baad mahadsan tahay Galado. Carafo ayaanu tegayaa. Carafo waxaan kaa codsanayaa heesahaga heesta kamid ah oo aad ugu jeceshahay adiguna inaad noo yaro maqashiisa waxooga. Heestaan u jeclahay haddaan soo qabanayo waa heestii Axdi. Erayada heesta waxaa iskale Mukhtaar Nuur, laxanka Xasan Bila Xasan Wado, muusigana waxaa tumay Cawaale Maxamuud Rabo iyo Cawaale Aska. Oo halkan dhammaantood ba ka salaamayno. kana badbaadi
badbaadi ya badbaadi urhumo laaka Bekta hafif kulul Naabka barbarin jael Ahdila sabar barshiyo Bogan ladayi kerin Kula bekta Bekta hafif kulul أحذقنا براريو برواقان كسوغيا برواقان كسوغيا بلانتي دحديننا بلواقا تيريا أحذقنا براريو برواقان كسوغيا waqan ku sugayay waatahay ma sha Allah ayaan leenahay arfo yafkaaga aan lagu qabay aad buuxdkaaga on uga mabsuuday qalbiga uu noo dhaqaajiyay heestaas oo jacayl fara badan uu ku jiray heestaas markaas ma adigu ku saabsan tahay mise waa hees lagu dhiibay arfo sababa heesadii ku xusaysaa weeyaa saa waa agwaanka idhiibay
balse laakiin neesta markuu ii dhiibay inay ba aniga igu saabsan tahay baan gartay neesta markaa baaba iska lahaa uu kula helay in galado diyaar ma u tahay in abwaano kale ay heesaa ku dhibaanad qaado haa ilaa diyaar baan ahay oo waxaa ii dhiibay waa la ii dhiibayba abwaan axmed daahir abwaan daaus oon aad u salaamayo roble abaal caska ayaa isaguna miisiga mar walba ii tumo oon salaamayaa maadsantahay abwaanka waxa weyaan saan wada ogsoonahay abwaanku waa in orta yaqaano dhaqanka waayo heesaha ayna dhaqanka badanaa ka turjubaanaan in heesta aan dhaqan ku haynin lugaha ama qofku hadduna dhaqanka si fiican u aqoonina heestaas ama midhahaas amiradaasi wax macnaa ma sameeyaan dhaqanka wax maka taqaanaa weligaasi baadiye ma aragtay galabo oo aad mahadsan tahay khadra saban haa aniga reer miyiga waan degaa oo walaalahay kalaa jiro oo reer miyi ah oo aabahayba xaas buleer miyiga dee waan tagaa goor kaste xagaa kaste waan tagaa markaa dhaqanka oon soo fiiriyaa sidoo kale odayo dhaqameedada waan u tagaa oo meelaha geedaha ay fadhiistaan baan u majaajulin jiray si oon hadal uga daba dhaxlo markaasaan hadallo mamacaan murtiyana ka helayay waad ka soo baratay aad baad qurux baan tahay waxaan ku jirnaa barnaamijka gabagabadii baan ku jirnaa caraf aan ku horeysay caraf maxaad kusoo gabagabayn lahayd ee duran lahayd maxaad si kula tara jirtaa inaad halkee gaadho fankaaga ka gaadho khadara waa maadsan tahay heer sare ina ka gaaro fanka anagu kusoo gabagabayna dhammaan ummadda reer jabuuti ummadda soomaaliyeed meel bay joogto aan salaamayo gaar ahaan aan salaamayo madaxweyneyna dalka mudan ismaaciil cumar gele iyo magabadiisa oo halkan ka salaamayo dhammaantood anaa wax marka xiga aan salaamo abwaanadeyda oo dhan oo kale inoo kala saarayn iyo biyaanistigeyga gaarka xawaale maxamuud roble xawaale caska oo halkan ka salaamayo haye galada adigana waad mahadsantaa khadra saban sida fiican aad noogu soo marti qaaday runtii adiga mudan wax lagu salaamo oon ku salaamayaa salaam qaali ah aad baanaad u mahadsan tahay dee waxaan ku leeyahay sida aad fanaaniinta mar walba u garab joogtid waan kugu hambalyeynayaa haye halkeed higsanaysaa fankayga hadafkiisa uma dhawo hal su-aalaan ku weydiinayaa oo igu ka hardanay ma isku dayeysaa in haddaad mar heesii samaynayso oo aad sheekooyinkii samaynayso ma ku jirtaa maskaxda inaad ruwaayad samayn karto khadra saban haa waan ku tala jiraa haa inaan ruwaayad sameeyo oo wax walba oo la sameeyo diyaar baan u ahay inaan samayn karo inkastoo laxamyadeedu uun weli yar liitaan laxamyada xataa waa isku dayaya inaan laxamyo fiican saaro waakaa dee fankaygana insha allah waxaan jeclahay inuu heer sare gaadho haddii la yidhaahdo barnaamijka soo gabagabaynayno waxaan idin rajaynayaa anigna inaad halkaa halkaasi saraysaba gaadhaan noqotaana fanaaniinta ama xidigaha lagu faano insha allah aada noqotaan mustaqbalka dambe ee soo socda ood noqotaan gabdho halkay kaalintooda ka soo baxa boorsoona si qurux badana ku dayasho u mudan adaynu mahad celinayaa galado wacays dhiirane iyo adin carafo axmed aabadiid oo maanta marti ahaa waxaa kaloo mahad celinayaa dumarkeenaasi taadkeenoo tumay ee isku duuban kooxda kartikaad waxaa kaloo mahad celinayaa dhammaan baa farsama yaqaanada codadka iyo sawirada isu keen xiraya adinkana daawashadiina waan idinka mahad celinayaa tan intaan dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid a waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu